daawadayaal waxaad kusoo dhowaataan waraysi kooban oanu la yeelan doono siyaasiga muniir axmed cigaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani mas-uuliyintiisa ahna la taliyaha dhanka warbaahinta ee gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilla abdiramaan ciro muniir axmed cigal ugu horeyn kusoo dhawow waraysigainuu m m t v kula yeelanay wd m m t v iyo dadka tirada badan leh eenaga daawanaya runti aduunkadacadiisaaadat muniir dhowaan doorasho isku lamaan ayaa muddo soo jiitanaysa ayaa dalka ka qabsoontay doorashadaasi madaxweynaha somalilan waxa uu sheegay in guusheeda xisbiga kulmiye leeyahay islamarkaasina uu tacab badan arintaasi ka xisbi ahaan geliyeen ugu horeyn doorashada iyo hadalka madaxweynaha so aragta bismillaahi raxmaan iraxiim marka hore ilahay baan umahadnaqayaa ilaahay subxaana watacala isagaa mahadleh ummadda reer somalilan raxmaadkii u shubay guga e abaartii ka jabiyey xanuunkii safurkaaha ee karoonana runtii saamayntiisa hoos inooga dhigay n walaal arrintaa doorashada horta waxaa su-aal aadau muhiima waxaan kuu sheegayaa doorashooyinka in la qabto dalka jamhuuriyada somalilan xilkeedu wuxuu saaran yahay xukuumadda markaa talada haysa waa arin dastuuriya oo mas-uuliyaddaas ay leedahay xukuumadda dalka hoggaankiisa haysa waxaynugu soo dhacay doorashooyinkani muday soo jiitamayeen

uu ka abto oo u dalka dooraso geliyo asiibdaro weliba waxaa madaxweynaha dul taagnaa markaa inuu ahaa mudo sadde sane oo hore intaanay gaain in dooraaadtaao labadii madaweyne ee markaa ilka uga horeyey dahiyi o amdso mid walbasadaagaadoroaaasanaoguh mar doorasadii baarlamaanka ee tanan maanta qabanay teedii uu qabtay labadii kun iyo antii sebtembar uh, saaaoaankeedii axmed silayina tii golayaasha da dagaagumudda dhaaf ahaa oo toban sano ay fadhiyeen iyo fristai urada ayuu qabtay markaa madaxweyne muse biixi wuxuu noqony madaxweynihii keliyahaa ee ay saddex sano isagoon doorasho qaban ay ku dhaaftay shaqo runtii u taalay oo inay ahayd inuu qabto ayay ahayd saddex sano iyo bar kudhowaad afar sano oo aynu haysanay ayaa nagaa baabaay waad ka waraabtaa doorashooyinkaasi inta ay runtii wareegayeen ila meereyso lagalay waxaa runtii taarikhdu xusaysaan masaayni sadde iyo sagaaan shir ayay ku kala kaceen mucaaradka iyo madaxweyne musabii go'aankii ugu dambeeye xisbiyada mucaaradka h ay aateen ee u cudiye wadani gaar ahaan labada gudoomiya wuxuu ahaa in madaxweynhuu si alaali sidauu doonayo loo yeelo si dalka doorasho ay u absoontos lagu muransanaa ee madaxweynuhuu ku dhegay ee uu runtii agorortan ka maqli waayey waxay aqbaleen agaasimihii komishanka oo a ahayd in lagu tartamo ilaa xilligii cigaal oo uusoo magacaabay xogay golaha wasiirada oo khasab ku noqotay inay aqbalaan balsiu doorasho uun loo gaadho arintaas waxay khatargelisay labada xisbi ee wadani iyo ocid taageerayaashooda maadaamaay laba xisbi oo mucaarada ahaayeen laakiin waa wax walba ugu liqeen

iyaduna dulaadkii xisbiyada mucaaradkaa ayaa runtii lagu dhaafay o ila markdambe erggasay o udoma mmada sard aajl a ergye wxauoran karaa guua wmaywaaguul aranka somalila oo dhan wadagaaay ku wada asanahay waa guul ay lahaayeen xisbiyada mucaaadka a tanaasulka ay muujiyeen gaar ahaan labada gudoomiyeruntii falaa cdimamamed abdlahi ro waa guulay lahaayeen shacabka somalilan ee iyagoo duruufo adag oo kakan oo abaara lahaa oo xanuunna lahaa haddana intaaba u adkaysanayay inay kaarharka marna bedelka qaataan marna ay diiwaangelinta galaan waa guulay lahaayeen runtii murashaxiintii intaaba taagnaa ee danaynayey inay doorashada muddo dhaafka inta badan noqotay ay xaqooda helaano y ka tartamaan oo runtii ay howlo badan iyo kharashaad badan ay ku dhacayeen guushaasoo dhan waxay kamilantay markii loo dareeray iisodanki mey ee si nabada ay doorashadiinoogu qabsoontay ee shacabka somalilanna ay dhammaystireen guushaas guul xisbi gaari uu lahaa maahayn runtii fahan u baahan madaxweynuhu shaqada loo dirsaday waxa ahad inuu doorasho dalka ka qabto hadiyaduu isagueya bixinay may aan wax muuse bixidu jeeb ka soo saaray uu dadka ku caawiyey ama uu qaranka ku caawiyey ama aanu ku khasbanayn may ahayn doorashadu wax faan keligii u noqonaya dabcan markii xisbiyadu u tanaasuleen isna doorashadii runtii wixii dhaqaale ka qabtay iyo horsoconteediiba wuu qabtay isagaa hogaaminayay hay-adda fulinta ee hadday ammaan tahay iyo la shaqaynta commishonka guul la wada leeyahay oo commisionkii loo tanaasulay u qayb ku leeyahay

maan filaynin anigoo madaweynaha itiraam wynhay mse bii cabdi in guusha gaarheegtoa ibiga ulmiye ayaa guusha ugu weyn gaad n daasob adiioo disaaaad waamalayna madaweynuu deguuldaradii dadka kasoo gaadhay doorashada ayubuu niyadsugudiga tageeryaaisbiga umiaa ila marawalaguusaaguulaad ma raacsai madawynaa dadka somalilan in badan kamid kuma raacsana waan arkay taageerayaal madaxweynaha ama xisbiga kulmiye ka mid ah oo aada ugu faanaya inuu madaxweynuhu doorasho qabtay madaxweynaha shaqada loo dirsada ee dastuurk dhigay ayaa o ay a taay tiirarug waaweyn inuu dalkan doorashooyin ka qabto weliba way ku mudadhaafto saddex sanadood iyo bah afar ku dhawaad ba inaga baabaay oo aynan doorasho qaban aynusla meerymniir marka loo eego wadamada afrikaanka iyo wadamada jaarkeena madaxweyn uxu qabtay doorasho daafuran oo mucaaradkiinu aada guushaba ee aydi raacday taa miyaan lagu ammaani karin inaan madaxweynuhu faragelin samaynin n in doorashadii uu badjetka ugu badnaa bixiyo taas maxaad iyada liminta ugu diidaysaan n walaalow horta dee waxa yaab leh inay dadka yarhahdaan madaxweyne wuxuu qabtay doorasho daah furan inaynu galno doorasho daah furan oo xalaalah oo lagu wada qanacsan yahay wax boqolkiiba boqolihi ma jiraan o laga yaaba iminka in ama jiitan ha ahaato ama waxyaaba khaldamay ha ahaato farsamooyin yimi oo technicalih inay doorashada ka yimaadeen laakiin inuu madaxweynuhu in lagu ammaano in aan doorashada farfaraynin amaan madaxweynaha u noqon mayso madaxweynaha lagamana sugayn inuu farfareeyo doorashooyinka la farfareeyaana cawaaqib xumada ay leeyihiin

ammaan may hayn taasi waaean waa tartamayey sidaa ogtahay kun xildhibaan inka badan cadaalad bay ubaahnayen nin waliba kharash baa ka baxay marka in lagu ammaano ukuumaddii may farfarayni runtii ammaan ma noonso waa ammaan noos inmadawyn qaranka soo faiisto uwada mahadnaqo guusha uyihao qaranka gaaday waxaaumahadnaqaya isbiyadii mucaaradka ahaa kii muxaafida ahaa e xisbigayga ahaa omiisha kii doorashada qabtay shacabkii gobta ahaa ee bacadka taagnaa ee duruufaha kala duwan ee kaarbadelashada leh ee codayntii ugu dambeysay ka qayb qaatay ayaan u mahad naqaya waa guul qaranku wada gaadray ee lagama filay madaxweynaha inuu yidhaahdo waa guusha ugu weyna kulmiya gaadoy maxay tahay guusha ka weynu kulmiya gaarhi lahaa dee kulmiya doorashadii waa lagaga badiyey

oo runtii aan ku qanacsanayn fariin bay ahayd nidaamka uu dalka u maamulayo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan fariinta doorashada kasoo dhex baxday ee baytalkasiiska ahay taasa ahayd waxaa jirta in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiina waddani gaar ahaan afayeenka xisbiga barkhad jaamac batuun uu madaxweynaha ku ammaanay tanaasulkii maayeernimada magaalada hargeysa adigu taa miyaad kasoo horjeeda walahi walaalkay barkhad jaamac batuun ee w yeenka isbiga wadniibig

xildhibaan ka mid a xildhibaanadii golaha <laughs> deegaanka u tartamayey ayaa helay cod ku dhow tooa kun cod taageeryaal badanna runtii ay isdaba taageen taasi waxay keentay waxay abuurtay runtii barashar badan oo guud ahaan caasimada ku gadaanaa madaxweynuhu umuu dhiganin mnumanuu banaynin gaab uu runtii ku soo dhoweynayo xildhibaankaasi madaxtooyada waa tegey lakiin waxba iskumay afgaranin marka hambalyada barkhad

iyo xildhibanada wakiiladuba ay ka doodaan dowladaa hoosena ay qabtaan sababtay uga leexdeen xildhibaanadii xukuumada ee ay uga codayeen mucaarad qodob quraa aa dadka shacabka somalila dega lixda gobolba waa lagaga batay iyogil waa guuliga umiwaxay hayd xukuumadu in ay runtii tixgeliso codka bulshada soo doortay xildhibanda mucaardk oo ay u dayso doorashadii markii ay dhammaatay hadaynu kufanino doorasho wacan in ay u dayso xilalka ka dhalanaya doorashada kadib inay si cadaalad u dhacaan waxa yaab leh oh, oo hambalyada ka hor imanaya inay xukuumadu faragelisay hanaankii ay dowladaa hoose isu doornayeen i ingu isumaynaa hayni ilku waxba tari maayo adeega bulshada waxtaraya xilhibaanu haduu kulmiy kasoo baay ddkasooba dwni asoo baxay odii ibiyada mucaaadaah ay deganada ay maamulaan ma am maayariyo gudoomiya u doortaan muhiimmadda looga socda waxa weya in dadka loo shaqeeyo dadkii waxa aad u nasiib dara a inagoo leh doorasho xalaala baynu galnay in xildhibaanadii soo baxay haddana aynu ku canqarino oo dambarka ugu horeyaynusiina uu ahaado arin guracan oo runtii majarihii xalaasha ahaa ee ay ku shaqayn lahayen ka leexinaysa xildhibaanka cod shacab kusoo baxay ee qof himilo doonayey inayaayir uu ku doortay ee uu doonayey inuu codkiisa sidaa uu ku matalo marka codkiisii xukuumaddii dhexe ay arrimo runtii madow ah iyo laaluush soo dhex geliso taasi walaal waxay ka dhigan tahay n luqmaanow b jiirkii waddo uu ka baxo waayey ee kooxda ahaa ee bisad loogu yeeha layidhi jiirkan waddo ka saar ee ay bisaddii halkii meel ay dabinka u dhigtay godadkeedii

macnaheedu waxa weeyaan dadkii codkaa bacadka u taagnaa ee iyagoo abaaraysan ama kulayli jiro ama kalili jirto kaararka qaadanayii ayaa lagu ciyaarayaa masiirkoodii ahaa ciddii ay ku aamineen in karkaarka la weydaariyo cidda weydaarinaysaane ay tahay xukuumaddeennii dhexe ee ay ahayd yadu inay ku hagto nidaamka wanaagsan ila magaalooyinku hadday qurux bataan madaxweynaha iyo xukuumadda jooga ay faan u tahay munir intaa su-aashan kaga imaado anagu m m t v ahan ma cadeyn karno lacagta aad sheegtay in lakala qaatay waxaanu talefishinka m m t v dhowaan uu wareystay suldaan jaamac nuux oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee burco oo aad idikuna isku deegaano kasoo jeedaan suldaan waxa uu sheegay in aad xisbiga wadan uu kaga baxay ballan lala galay oo ahayd maayarnimada magaalada burco arintaasi maxaad ka og tahay bismillahi raحmaan raxiim orta walaalow dadku aad bay warbadan yihinoo waxaasaa la sheegay dabetna qof ali sheg dbetn cidheega xaajo kastana xoogaalkeedaa la weydiiya suldaan jaamac nuux waa xildhibaan aan u ololeynayay oo degaankayga ah haddaan kuusoo bilaaba sheekadiisa suldaan kulmiyuu ahaa oo uu doonayay inuu iska sharaxo wuxuuku amaanaa xildhibaan dadka qaarna ay garanayaan qaar badanna ay dooran doonaan ooaad u firircorutina ilhibaankyga baarlamaank oo cabdilaahi yuusuf amedlayaaao anigu inaadhaaan doonayy laain duruufo bur ka jiray oo runtii dad badani ay sharxnaayeen o aniguna ioo haoan abdahin usuurgelsuana dgeli ahayd ayaan dhisay uldan iyo cabdlaahi aaaiwaxaan usoo jeeaibigaaisa ao dagaal badan oo kaga fuaaisbigaulmiye oo ay runtii ku hayeen

duruufo ka jiray degaankayga awgii suldaan oo lala sharxnaa oo runtii nin kale oo xisbiga ucid maayar u waday oo cabdisalan maamd buraalla ydhao ognrntia harkahadidii ayaan ugu soo dhaweyna isbiga wadani waliba waajira uqman ibigdnimarka waa ka sharnaa xubin isla degaankyg oo wadani ah oo xisbiga ka tirsan oo golahaeganuhana

murashaxa sharxnaana laga tanaasuliyo cabdilaahi yuusufna uu ku lamaanaado suldaan a nin aaduu runtii aan uqadariyo waa nin aan taca badangeliyey waa nin karti badan runtii hami iyo wuxuu lahaa hamad ah in uu maayar noqdo waxa uu soo bandhigay markii aan ka tanaasulinay inuu maayar doonayo gudoomiyaha xisbiga waddani cabdiramaa maxamed cabdilaahi ciro oo niyad wanaag runtii inta badan looga bartay ayaa wuxuu u muujiyey in uu kala qabanayo oo maayanimada hamigiisa a ou doorashada galo waad ota uqmaano golaha degaanku wax soo baxay markaama garanaaiib aua agudoomiyuhu wuxusheegay sudan inin aanu xisbigu waxba kala hadhayn lan garatiinmarkaahaym

in ay murashaxa ku ogyihiin cabdiamaan maamedcabdlaahi oo aanay ahayn in gamiiis lagala baxo dimaaodayaaha wuxuusheegay inuu cabdlaahi yuusuf amed u keeni doono isagoo urasha iyagnaa coda siiyan ana werwer laaadaa abeenalawaada dareenka loo socday cabdli ysu amed buh waay odayaah ugu laeen in uldanna my gudoomiyuudiso iyadana odayaah wusheegay inuu isbigu aan waba kala haayni d runtii anigoo u mahadnaqaya wuxuu kasoo baxay baantii ahadinuu cabdlaahi yuusuf wax kasto y ku aadato udiaaurashaa dhigo wuuu odayaahi ortga seegainaanit doorashola bdlaiyusu amd aaan tina wuuka dhaddai degaanua abaalbay uguhay isagoomurshabureena uldan oo runtii isbig abaal u galay oo nin aanu ka tanasulinay ooan isagiitsiinay ooulmiy lagala dagaalamayay oo u ciday nin kaloo degaankaa ku waday oo ay mayor runtii iyaduna ay tirin kugu dhisayaa wuxuba mumatan bay haayan ayaa runtii aanu sidii doorashada ku galnay toddobiyo toban habeen ayaan degmooyin iyo tuulooyin ugu dhaxayay suldaan iyo cabdull yusis usoo baayeen ooaantacbugeliyey ilaahay wuu nagu guuleeyey wuxuunu ka mid noqdeen xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga waddani labadoodba waxa aan aadii aad uga xumahay suldaan jaamac nuux inuu tvgiina ka yidhaado reemu dooran gaa markaad warbaahintau hadlaysee mas-uul aad tahay ad wixii xaqiqaa heegtaa suldaan burco lagama dooranoo dadkala jad burhama dooran nidaamku arii maamd cabdiaring lolasuldaam ololay suldaan degaanka n ka soo jeeda doortay weliba eaandegaankaaaan uga lyo codaug badan dadki aan ku ulaynn in yhaimay dooran aadbaanaan uga xumahay

siyaasada xisbigu meel bay ahayd mar kastana ismay bedelin ilaa maanta xisbigu suldaanu berber taagnaa waxa dhacday doorashadii in natiijadeedii marka ay soo baxday xildhibaanadii golaha degaanku waxna kulmiyo ka soo baxeen waxna ucid ina wadani daruufo sida hargeyse ka dhacday oo kale degaanada u gaara ayaa jirtay oo soo baxday oo in degaankii markaa maayarka aan haynin maadaama toban sana muraad fadhiyey

waxaana markaa maayirnimada brco heshiiska uu qorayay labada xisbi iaa inay ahaadaan waddani u lahaado hargeysana uu u cid lahaado markaanu dhammaynay arrintii e xildhibaanadii ku qancinay ee ay noqonay maadaamana majority hayse in aanu xildhibanada uu cid garabsanno doonano ayaa waxa soo baxay dhawaaqii hafaysalbinaaa inay hadaan waddani uu laaado hargaysana uu u cid lahaado

faysal isagoo runtii aan u garaabayo maadaama hargeysa laga <laughs> riixay wuuuiiiaagibiglibawnoo aaci inki my deilawamalay ninkii myr igu hara wuuiga haa waa ninkan anagu reebnay ee sl degaankaygaee suldaan la tartamayy e codka ku alarn nika myladoona wuiga haa laakin xisbigayga aadanayii owliba uo

in xisbiga loo daayo maayanimada ku- xigeenkana inaandcor muhtaar la ydaaniga markaasgu horeysa oolasgusoasoo wadaeen islganu ayuu yii inankaasaaudaay oo aankudisa uldanalkaakumasii joogin khubad ajiib bu ka jeediyey shirkii labada xisbi oo loo dhan yahay wuuusheegay inuu maaya u harna himiladiisu ina taa ahayd duruufa ay yimaadeen hargeysa ay isbdeshay

oo ay usoo sharaxday oo uu ku ololaynyo karsbadan aga baay umasuurgeli abdiriin amed mooge hesiisii wadni la galaywaan fadiyy du mymahayo iibaanbo ku atmay laaay ba usoo leei ah idbaa diaanseo dee inuusoo noonaybudoony aeen mdigainka baao xumaduna waa tgers may noqonintis duruufaha way isbedeli karaan dhuruuftuna iskamay bedelin xisbiga waddanina kamuu bixin oo ilaahay dee waan nagu ogyahay gudoomiyaha xisbiguna kamuu bixin oo sidiibuu ugu ugu ololaynay inta suldaan loo yidhina wallaahi cabdikariin axmed moge looma odhan inta suldaan xisbig sis dhinac taagay cabdikariin axmed moge xisbigu isma dhinac taagin inta suldaan tacab iyo hawl la geliyay iyadoo abaal kaa hore jiray oo nin laga tanaasulsiiyey oo xisbiga kulmiya u dagaal kaga socday oo aanu isu hadlayn karan oo aan aaminsana inaanu soo baxeenba suldandii ibiga um markaa tegi lahaa wadanin qofala shari laaa sida degaanyagaa runtii ay la wada qirayaan laakiin uu badbaadiyey xisbiga wadani murashaxnimadiisu oo u cabdili yuusufkuaman sidiis uucod badan siiyey io eganadi cabdi ooga wada codeeyy iyo ulkdabyadbya ansusiin waxaasba abaal bay haayenlaiin mniir haddawuuusheegay uldin ilaa au taagay myr aadi doono mraloo ao anigan kuusoo wada walaal markaa suldaan horta xafladaa markii uu ka sheegay inuu inuu siyasaddaa ku shaqeyna anuu gaarigayan ku soo qaaday wuu ku qanacsanaa xildhibaano burca ka soo baxay buu la haadlayo uu lahaa wa siyasadaasaan ku shaqeyna xisbigatiisaasaan qaatay halkaasa aniga su kaa i dambaysay waxaa ii xigtay war kaloo oranayauldn

oo nasiibkiisa ku helo iyo haddii siyaasadayadaga siyaasad baanuleenahay labada xisbide heshiis bay galeen laba musharax baanleenahay mukhtaar iyo cabdirasaaq heera ayaa labada xisbi ay iclaamiyeen taasaan annagu ku shaqaynaa xisbi ahaan laakiin hadduu isagu tartamayana laakiin muhiimadu walaal waxay tahay uun inaan halkan ka cadeeyo in suldaan balan lagaga baxayna aanay jirin murashaxnimada markii uu issharaxayeyna suldaan xisbiga lagu soo dhaweeyey ahamiga maayirnimada uu lahaa loo cadeeyey in lagula shaqaynayo wax soo baxaya aan la ogayn duruufaha hargeyse ka soo baxay aynaan ogeyn cabdilkriin axmed moge ka mid yahay ay runtii dee duruufo isbedelay ay tahay sabab loo xoqaayo kale aanay jirin waxa la helayaana ay calaf tahayoo anigu gudoomiyaha xisbigu anigoo la dhanjooga ayuu doorashadii kadib igu wargeliyay inuu afayeenka xisbigaiga dhigayo oo aan waddana imaado

xildhibaankii kale ku lamaanaaba maanta dee waa cabdllahi yuusuf amedo waa isbiyahan ug adag bmiaibiadn somalilan wa oaaabaa iyoguomabgaldusoadegaankiisun ogyaha wax gaaraho manta laxoo w yaable kuwiinala dagaalamayay iyo kuwii burco ku cabay yagu dadk iska wada daba shaaay inay xoaanwaxaan meesha u jiri yaguldanmahilimalitanway daweynyee

inuu soo bixitaankiisii sabab u ahaa inuu maayar wan uula shaqaynaya in dhawaaq itaa burca kasoo baay isbigu bedelay oo ildhibadiiska shaeeyey marku kuwii cidsi la doonana duruufti cabdirin amed moggeys ka dhacday ee madaxweynuhu abalay uunay taasna dusaa la mid ahayd wax cusubna maaha waxna waa la doona wana waala waayaa markaa wala ar sudansidaasaa arintaa burco waynu ku dheeraanay maayarka burco hadalhayn badan baad ka taagan dad badanbaa siyaabo kala duwan uga hadlaya burco duruufta ka jirta ay doonayso cid uga hagarbaxda haday noqoto wadooyinkii iyo kaabayaasha arimaha bulshadaa iyo dhaqaalaha degmada burcowyno baahida u qabto degmada aqoon badan baad uleedahay iyo gobolkaa togdheer sidaad u aragtaa adigu in danta burco ku jirto oo lagu doorto shirgudoonkeeda golaha deegaanka bismi llahi raman raxiim walaal n dee burco waa magaaladan ku dhashay waa magaaladan kusoo barbaaray waa magaalada aan dhinac kasta aabiyo hooyaba kasoo jeedo waan kasoo ololeyy doorahoo or waan k ololeyey dadkeeda waan aqaanaa dadka reer burco dad runtii goba oo ehela oo wax isu ah weyi dad inay wada noolaadaan oo danay ka dhexayso wei mushilada qura haysa waxa weyaan

ama wasiirnimo ama xisbinimo ama dad ruti udhisa dadka u kacaya eesiyaaada u gelayaa haday ilaa kacabsi kudareyaan oo ay aba kdarea runtii itiin aanbay mji ayminim hib dei m ji aba oo sumuda waa magaarutiyawadacaa oowwab dedantabrmar waa arkaa kuso <usuh> koobo burco waxay walaal ubaahan tahay horta nin kasta oo burco isiaada ama hadal qadafa ama hadal xajin le ku kala xoqa twbakafaad ma aduyadu waa maalmo kooban ilahay baanala xisaabtamaya waxba dan yaroo shasiyaad gaadhawama maanta ddaanrdaburo ala fogeyoo xilyaroo ku doono waa wax dhammaana aakin laaxa qofka ka haqeeya ilahay cilidambeekiis carurtiisgelia uo waxaarajynaya in ilaahay subaan wa tacaala dadka ay u baahantaay ahaydin lu qaadaan ah uu qalbigooda ugu tuuro waxaan kaloo rajeynya wall soo doortaymadla siiyabatasywaleeen yihore kasoo jeedayumada ayaa waxqabadkoodii iyohaayntodbusartaywdaa amaarsay ilhibaadaas idibanada waxaaola lahaa oa idiibaloga soo de saoa inay dadka reeburco adeeg hufnaan iyo idinku inaad ku hore dhaantaan a a ay didoor bideen laba qodoboo keliya adubahantihiin waxaad ubaahantihiin himilo iyo karti saddeo tobankiinsi burca waad ambaaraysaan haddaad himilo karti ku labtaan wixii intaa ka sokeeya olaal burcana shafkad dhulka ugu sii dhufanaysaan laakiin burca waxaa laga dhigi karaa magaalo somalilan one timaado waa magaalo biye macaan leh waa magaalo biyo badan leh waa magaalo meersiban ku taalla wadooyin balaaran leh taariikh leh dalxiisya leh runtii xoole iyo beeraba leh murco waxay ubahanta keliya karti iyo himilo iyo alla ka cabsi hadday sadde toanusoo baay inta ku shaqeeyaan waxaan rajeynya ina wax wanaagsan uumadana waaalea masuuliyiint ugu sareeya intaad ilahay ka badaan xukunka waxaaquhu ka fknaa sii hayso iyo sidaad kusii joogi kartaa ilaahaybaa qoreinaadjoogaysaan dad la kala qaybiyan wabamatraa guuldarada xisbiga kulmiyo kasoo gaadhay

fariinta ay dirtay ku soo celin maysaan inaad wax xoqdaan ama bulshaa iska babr halkaa waxba kuma jiraan waxaan idin oron lahaa burco mas-uul kastaha adayla madaxweynaha ugu sarreeya horumarkeeda dadka ku waacyigeliya kana daaya wixii naxli iyo buqdi ah xildhibaanadana lasoo doortayna wxa leedy kii ilaahay siyaa iman doonee idinkuna la shaqeeya ayaan anigun u soo jeedinaa burco ugu dambayntii wareesigeena ayaynu taagannahay imnuur axmed cigaal dhawaan waxaa la filayaa in ama maalmaha soo socda oo ay fadhiga ugu horeeyaan shan xildhibaanad cusub ee shacabku soo doorteen ee golaha wakiilada somalilan markaay maxkamadu natiijadooda rasmiga soo saarto ama ay ansixiso doorashadooda labada xisbi mucaarad waxay ku haystaan labaiyo konton kursi oo aqlabiyada golaha adiguna waxaad kamid tahay xubnihii xisbiga wadani ee kasoo ololeeyay gobolada bari xisbiyada mucaaradku shir guddoonka golaha wakiilada ma ku heshin doonaan ooma ka mudoobi doonaan inay kala qaybsadaan mise sida magaalooyinka qaar cad aqlibiyadda leedihiin ayaa xisbiga mucaaddkuud ka faramoorujin doonaa shirgudoonka golaha wakiilada luqma wxaan bulshada somalilan han u sheegayaa eehalkan iga daawanaysaa fariintii ololaha lagu galay waxay ahayd in maadaama xukuumaddii ay fulintii gacanta ku hayso golihii raagayna oo runtii ay gacanta ku haysay oo aanu la xisaabtana lahayn eh, xukuumadda inuu joojiyana lahayn in ay la helo miisaan xukuumadda iyo isu dheeli tira golaha sharcidajinta <tikin> dowladnimadiino taasi kudhisantay dadka reer somaliland tiibay qaateen waxay u codeeyeen labiiyo konton xubnood oo majorityga baarlamaanka ah oo mucaarada sababtay ugu codeeyeenna waxa weeyaan waa arin saxa adduungoo dhanbay ka jirtaa haddii golaha fulinta iyo madaxweynuhu runtii uu baarlamaankuna raaco

awr dabar la-aan dhacay bay noqonaysa xukumadusidii imi sadedsane uaart sanegudbeyyaemswmuunin qura ah aynu ku soconnay wax ka duwanbaomalilaiman xukuumaddu iyadu waxay rabtaa mar waba maadamay xukunkii hayso iyadu dalkana u darayn mayse inade cid ay meeshaa ku shaqaysato oo wixeeda dhaafsiisatoo ay keento dadka reer somalilann waxay rabaan iyadoo la eegayo golaawaa wala rasmig yin in ay meeshaimaadaan xildhibaano a iabaa rkaa ku kalsoonaay ildibaadaas ariinbayiwwa aana shirudoonka ay soo sharaeencbdkaliif amed wsia cadao iibady casa in ay yiiin miisaankii miisaamilahaa dowladnimada somalila ee qurxin lahaa marka ay sidaa tahay <imitation> xildhibaanka soo baxay ee gobol matelaya ummadii somalila way eegaysaa ilmyo oo ka filimaayo oo sidaa jiibumaaha in waxaquday xukumadu la wareegaysooo ah edsuuqa aynu ka maqlaynah xildhibaaanu iibsanayna iyolacagtadanoo jaraysa iyo waanusoo gelinna inay geeyaan xildhibaanada codka dadka ku fadhiy in badano kamiana waan aana in badan kamina waxaan riyay rofilooda waa dad araam leh wan marka ku kalsoonahay in ay runtii matalaadooda xijisan doonaan mucaaradnimo in xisbiga ucidn uu mataladiisa i doono ibgaoon inay si ay u miisaamaan xukuumada shirgudoon macnoleh golaa waiiladuna waa iudoon iudoon macnleh oo ilaahay ka baqaya oo maamul wanaag samaynaya umeesha yimaado xildhibaanadaasna aanay noqon doonin ummadda somalilan niyadab

adiyada biniadamkana lacagi ma jirto qof wuxuu xornimadiisa al ugu sarraysa a gaaaa markugurigiisa daweeyo ee daadaagurigabakasoohaysa ido marka walaal waxaan ku sheegayaa waxaan ku kalsooahay inay ejisan doonaan ilaa insha allahu tacaala ejisadaasi maaha ukumada ulmiyaio muse b loo heshiiyey ama ceeb ay ku wadaan ama xumaan ay ugu heshiyeen waxa weyaan iyagoo xambaarsan himiladii dadka in ay dowladeenainoo wanaajiyaan

u gala dee taarikhdaa xusi doonta dhacaysaa uma malaynayo waanaan ku kalsoonahay taasmaraaaadaadmaaantahay muliir axmed cigaal lataliyaha warbaahinta ee gudoomiaa xisbiga wadana tia daaaiwaaywarm m t v a yetdmagaalada hargeysa anigoo luqmaan maxamed faaraxa iyo ridwaan ba waxaan idinkaga tegayna asalaamlahi alaikum ramatlahi tacaala wabarakaatu